daawadayaal filimka aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay studio asal 24 TV. बल बल जिन राम कहे हो बल बल जिन राम कहे चरण बरिक जन मुकत भय चरण बरिक जन मुकत भय हो बल बल وريا دغدغاقان اي بوق بدن نغا جوجي maxaa tartiib muu fadhi kartid ma Colgate ka ii dhiibal كو الباب كفر لا ومشغولين ام لنا بح الباب في الصوفير تلي يا إمادة تلي وقت سلام مالي وناكسن magacaaga ii sheeg سدار سين ma qasacan hoon ku yeernaa ma hurdaysa ka lawreeya maxaad ka waday ii sheeg maxaad mar hore albaabka naga furi weyday buuq ayaan ku jiri taliye codkaagana maqli waa taliye marka iga raali noqo ha meesha suuq miya hadda naga fur inaan gudaha galna rabnaa waayahay war boonada la ordaysid maana ordi albaabka naga fur dhaqsan waayahay taliye wariyada albaabka hala furo taliya xabsiga waan ku salaamay waan ka qaaday maxbuus cusub aan wadaa ها ورقدي عدينيسي adigana warqada soo saar dhaqso dhaqso naga fur حسيبك حبدا يروي ورحقك الصلاة هذا هذيك انا قدال بحر صعبة nin caan oo actor ah ayaa qof dil woon iska carar ilaa ay haddana booliiska waxba maysan ka qabanin bal aan weydiina dadweynaha maxaad aragtay walaalo dhawaaq xabada maqle in bajaaj ku sii cararayo intaas wax ka badan ma arkin moontiisin waa burcad weyn kadib qaruxuu geystay waxaa lagu qabtay eeraboorka daliya haddana sidaasay tahay ISS iyo madax waaweyn ayuu xiriir la leeyahay markii gacanta lagu dhigay kadibna akhbaaraadka la heli jiray oo dhan sidii ayay ku istaageen
baaritaan kadib markii la sameeyey waxaa la soo ogaaday nin militari inuu garab siiyo isagii xuluufadiisa jeelka markii la geeyeyna way wada baxsadeen arrintaasna haddii aan boolisna ceeb ayaa naga soo gaaraysa hadda mar labaad idinka idinla hadlaya 4 saac gudaheed waxaan rabaa ninkaas in gacanta lagu soo dhigo si kastii hata waa in ninkaas gacanta lagu soo dhigo halow taliye haa weli baaritaankan ku jirnaa ajooji baawurka istaaji askari kuladlo waryaadi shaqad miyaa kugu cusub nama taqaanid miyaa annaga iska dhaaf adiga ninkaan abtali wa kusalaam taliye ninkaas hal sac ka hor oo baxsaday ilaa hadda meel fog muusan gaarin magaalada 50 kilomitir ayaan isku weer ka qabanay annaga askari gaariga soo fuul dhaqaaji adigan hey waryaa istaag adigi abinaash mahaduur waxaan ahay ciidanka dambi baarista ninkaan anoo ila shaqeeya okay taliye soo dhowow taliye yaa tahay adiga sadaar siin laba xidigla banjaab ayaan ahay ninkan odagaane muddo ayuu ka shaqaynaya xabsigan magaciisana waa biitsin taliye mudana annagoo 6 ayaa isku daynay inaan dembiilaha oo gelino kadibna aan qabanno alxasan ninkaas hadda wuu baxsaday qorshahaasna isagaa soo dega idinkana wax aad meesha ku haysiin ma lahan raalli noqo taliye vinsin adigan ku weydiinaa wax walbuu meesha ka dhacay si dignaana iigu sheeg hadalkayga si fiican u dhegaysta anaga isma daba kici karno qof walba wadda gooniya waa inuu qaada haye horta taliye dadkaasi markiina soo weerarayeen way diyaarsanaayeen annaguna waannu iska mahsanayn oo ninba meel haddaad diyaarsanayn xabada maxaad ugu ridi weyseen awooddaas waa laheedayn soo maahan waannu doonaynay inaannu ku ridnay annagoo iyo qorigiiba 2 meelood baannu kala joognay mushkiladda jirtaaba taasa taliye annagoo diyaarsanayn bayna soo gaadeen waana intaa intay nagaga badbaadeen run ahaantii meeq qofaa dhaawaca hal iskariyo dabla'a iyo isbatooro ayaa dhaawaca kadibna isbitaalka dowladda ayaa la geeyey waa intaasoo keliya waxaa lagu tarjumay studio asal 24 TV halow taliye nin muhiim ayaa baxsaday ilaa iyo haddana waxaa soo qabateen ma jirto taliye aniga ilaa hadda caddeyn ayaan u baahanaa okay waaya aniga igu halay waan soo qabanaa askari dadka idin soo weeraray wejiyadooda ma aqoonsan kartaa ii sheeg waxaan aqoonsan karaa horta inay dhar boolis xidhnaayeen midka kale wejiyadooda fursad aan ku eegnaba namaysiin ina xabaday roobka nagaga dhigeen waxay ahaayeen dhuljiif dharka booliiska wata wejigooda fursad aan ku eegnaba namaysiin hagaag maxbuusta kale liiskooda ii soo gudbe hayaha loo keeno dhaqsada horta 6 bay ahaayeen magacyadooda haddaan kuu tirina waxay kala ahaayeen guujoog ukaadi akhbaar isii taliya wax walba waa aan soo baaray kaamirooyinkana waxay duwan dhammaan waa aan soo hubiyey nimankaas markay baxeen qolka 7 ayaan waxaan ka helay simikaaro badan ee ayinku ay leeyihiin iyo lacago badan oo kun ah ayay ka tageen annagaa baarayna middaas waxaan ku weydiinaa qolka 7 montii maa ku xidhnaa haa waad saxan tahay taliye montii baabaji baa ku xidhnaa montii baabaji virsin montiigan baxsade banjaab oo keliya dhibaato uma geysanaya ee wuxuu damacsan yahay waddankoo dhan inuu dhibaateeyo ma fahamtee taliya fadhiisa bal taliya meeshaan 4 kaamiro ayaa ku xiran 3 ka mid ah wax ma aysan duwin wax ma duwin markaan ku leeyahay boosishankaa laga wareejiyey midna ergoo duwa midna dhulka ayuu duwaayey maya bushiishika wuu tusnaay anaaba tuusiyey ma aqan qof leexisa marka taliya hashaan kaamira ayaa si fiican wax u duubtay marka waxay duubta ma ku tusin karaan hagaag ukaadi wax yar aan halii hadda dib inaad iigu soo celisaan u baahan waayahay taliya qofkan fiirsin soo ma ahan haa taliya
fiirsan halkan maxaad ka qabanaysay taliye markaa waanu isdiyaar micnaha difaaca miya daawad kanna yaa waay waa ajidsiin waxaa lagu tarjumay studio asal 24 asagana u baxsada soo maahan asiga gees ayuu joogaa montina gees ayuu joogay mootaygii baxsaday qolka ku dheggan ayuu degan yahay taliya shakigaaga run ayuu ahay simikaaradana way xihan yihiin lacagta ay nimankaan ka tageenna faals ayay ahayd waa mahadsan tahay dadkan markay baxsadeen muddo 2 sac ayaa laga joogaa haddana wax jegboonti oo warbixin nooga yimaada ma jirto marka waxaan u malaynaa bandowga intaan la soo rogin ka hor inay luuqluuqyo mareen ay hore u baxsadeen baabuurtay kala bedelinaan u malaynaa askari waxaan kaa rabaa jegboontiyada banjaab oo dhan aad wacaysaa dadkas waxaa laga yaabaa baabuurta inay kala bedeleen si fiican ha loo baar hana leega hubay ma ifaante waayahay taliya taliya in wax laisweydiiye ma xumo tukaha waa uu duulay laakiin qoollada maxay ugu daba duushina inaan ogaada ayaan rabaa shimbirta marba hadday jaanis hesho ay ku baxsato ama qolya hata ama dafa ahaato way ka faa'iidaysanay horey usi duulee iska daa intay duuli karaan ha duulaane ugu dambayn ayakaa gaajo darteeda u soo degaa alxasil idinka wax idinka rabaa dadkaas qof walba ay waceen maxaabuusta askari kulli walba inaad ii soo ogaataan oo gacanta lagu soo dhigo hawshan sideeda ha la wada ku dhaqaaqa teleefoonnadiina dhan waa inaad demisaan iibaarka in laguu soo dabagala ayaa macquula haa aniga xabsiga hadda waan ka soo baxay bannaanka ayaan joogaa ciidankaygana garabkayga ayay taagan yihiin wax badan magaaladan waa aan ka jiifay laakiin wax dhaga faragelis ah inaan magaaladan ka dhiga ayaan rabaa gacmihayga wax badan waxay sugayeen fursadaha noocan oo kale maantaanna helay haye macsalaama waa iska warhaynaynaa haye okay jooji gaariga jooji iswaalkan badan maxaa hortaada fiiri baaritaan ayaa la hayaa soo ma aragtid yaa ciil badana xaggeen ka baxaynaya hadda adiga fiiri maxaa isla murjiye may murug maa labis boolisna waan wataa checkpointigaana ma gudbi karo baaritaan ayaa marayaa adiga baaritaan ma maraysid mid ayaan kuu sheegayaa waxaad samaynaysaa waddada tooska ma qaadayno hoosaannu degaynaa jaaygaan maraynaa cidna raadkeenna ma soo dabagelayso adeer xabsiga gudihiis maxaa ka dhacay maalinta axadda ah maxaabiista dhan dibadda ayaan soo saarnaa waxay noo dhaqaan alaabta shaqo walba oo xabsiga dhexdiisa ka jirtana waan ku qabannaa inkastoo maxaabiista dhan aan soo bixin oon ku shaqayno balse waxaan la yaabaa burcadka weynaa markuu iigu yimid dukaanka oo hortayda soo istaagay waan baqayba siduu ku soo baxay xataa waa isweydiiyey kadib gaari ayaa soo galay wixii markaas ka dambeeyena waad maqashay wixii dhacay askari aniga waxaan aaminsanahay qof gudaha micindaro inuusan ku soo geli karin asagoona garab lagu siin inuu gudaha soo galo adiga maxay kula tahay shala galabtii anigoo baqaarka xaggiisa u socdo ayaan waxaan maqlay wix duulaaya ha duulo wixii dhow ka joogo bisbaaskoodaan shidaynaaday waxbaa mudata aniga biin siim ayaan u tegay arrintan dabcayna kala sheekays asagana waa iska qoslaba meesha asaga ra'yiga siin lahay waaba iska qoslayaba waxba kama soo qadaarin fal walba meeshaan ka dhexay adiga ayuu kugu soo fooraraa marka ka jawaab maxaad arrinkaysaa arrintan maxaad ka ogtaa ii sheeg ninkaasna yuu la hadlaayey cidda uu taleefonku diraya ii sheeg yay ahaayeen taliye aniga khalad baad iga fahansan tahay runtii kadaa booska afadhida montisiin inuu fadhiyaan u baahnaa adiga waxaad qarinaysaa ee runtii ii sheeg taliye anigu waxba kaama qarayo nin weyn baan hay aamin fiiri fideoga dadka daawadeen waxay gaarayaan 3 milyan oo qof fiiri si fiican u daawo arrintan waxay ka dhacday xabsiga gudihiisa weliba 6 bil ka hor ayay ahayd adigana waxaad leedahay wax aan ogahay haba yaraatee ma jirto taas ma ka akhrisanaya waa maya dantaadu waxay ku jirtaa runta inaad ii sheegto adiga
qof dambe waxay rinadaysa iska daayay adiganba xabsigan gudihiisa ka bixi doonin أنا نكان وان إدبينيا أديكنا كليب يقدو وحرب برا بالشدة أنا نكوفا فيه أولي بعيبيو أنا أولي بقراعية إيدس وريا شيك وريا دم قال تلي سوق تلي أنا وحكو شيء يقدر يدوب الدم أنا وحكو شيء تلي سوق بالهرتا دقس شيك يا أي هذا داود يا فيلمك داوني taliye maalintaas batiinsiin waxay ahayd qolkiisa inaan laga soo saarin laakiin anigaa qaldamay oo qolkiisa ka soo saaray khaladka inaan galana may ahayn laakiin way iga noqotay maxaan sameeyaa wuxuuna igu yidhi waxbaan soo iibsanayaa laakiin anigu maan moodayn inuu nashqad soo degayuu doonaya inuu baxsado maan moodayntaa adigaa xabsiga ka soo fasaxay xiriirna wada ka dhexayso maaha taliye erey kastoo afkiisa ka soo baxa anigu awoodan ku diidaba maan lahayn taliye anigu waxba ugamaan jeedin hadalkiisa mar walba waan iska aamini jiray sidee inta badan xilliga galabtii marka la gaadho bannaankaa loo soo saari jiray dhowr qof oo maxaabiisiina way soo hor fadhiisan jireen isaguna wuu waanin jiray aniguna mar walba waxaan isku dayi jiray markaan bannaanka ugu imaaday inaan qolkiisa ku celiyo tiraba 2 jeer baan isku dayay inaan qolkiisa ku celiyo xilligii qolkaagaa la gaadheen iyo orod gal adigu iyo meeshan iskaga dhaqaaq maxaad qabanaysaa warid kula socda meesha ka taga kaale adiga muwaanan tahay biirsin ninkan aqoon uma lihid miya dadka xabsiga ku jira dhammaantooda ayuu wacyigelin u sameeyaa wixii waddada xun ku socona waddada toosan ayuu tusiyaa marka see wax kaa yihiin ii sheeg bal nin weynna waa tahay waayo ninkan dadka ayuu waaniyaa wanaagga ayuuna faraa kamaal ninkan ma qaldana waajibkiisa ayuu gudanayaa qof walboo meeshaan ku jira waajibkiisa ayuu gudanayaa isagana waajibkiisa ayuu gudanayaa anigana sidoo kale marka qofka waajibkiis gudanaya lagama celiyo beersin waxaan kuu sheegayaa horta awoodda ilaah baa iska leh laakiin derbiyadan aad adkayseen maxaabiista gudaha ku jiro ma celin karayaan hadday doonaan way baxsan karaan soo maa markaa wixii ka dambeeyey ninkaas wuu ii sheekeeyey run ahaantii hadalkiisa haddaad dhegaysatana aad baad u qushuucaysaa nin hadalka diidayana ma jiro qof kastuu la hadlaa maxbuusinu yahay xataa waan iloobay anigu oo aan aniguna askari aha ilaaliya xabsiga waryaa ninkan askariguu dilay weliba waxaa lagu xukumaa xabsidaayin miyuusan ahayn ninkaas ii sheeg waa qudhiisa taliye horta taliye adigu ma og tahay ninkaas sannadkii hore intaanu roobku di'in wadnaha laga qabtay kadibna waxaa loo qaaday isbitaalka markii la geeyey ayuu isla markiiba baxsaday haddana walaal meesha aniga ma ii dirta aniga ayaa tagaaya kamal howlaha noocaas adiga kuuma qorsheeno fiiri baaritaan adagan ku jirnaa waxaan kaa rabaa kaamirada waxaad duubta dhammaan inaad halkan ii soo saarto ku dhaqsa marka ii boobsi waayaa taliye qaybtaan fiiri taliye okay socosa u kaadi marka meeshaan virsin labadan qofood si fiican iskugu fiiri labadoodu waaba isku mide waaba mid keliye haye akhbaar maxaa ii haysaa wax badan ayaan soo ogaada taliya dadkan qorshahay wateen hal maalin iyo 2 maalin oo keliya maysa soo degin ee wax badan ayay ka soo fikiraayeen ninkan dantoo intuu u imaado waxay ahayd maxaabiis badan in loola baxsado adiga ha ka walwalin warbixintiis waan hele anigaana gacanta ku soo dhigay sida ugu dhaqsiya badan waddadaana jajabkan ku nacay wakhtina waana hayaa
waxaa qasab inaan delay tagno fiiri xanaaqaaga kontarool u yeel mideeda kale maalmahan xanaaqaada wuu batay midaad samaynaysaa tusiye ayaad maraysaa meeshaas adoo marin ha gudbinya maxaa ka doonaya sababtaan halkaas marin maxay tahay adiga amarkaygaoo keliya waa inaad qaadataa wax walba aad u baahan tahay halkaa ayaad ka helaysaa orod marka lacagtana waa 4 milyan taleefonkaagaan ha shidhnaadaya muddo 3 sac laga jooga intay baxsadeen waxaana hubaal ah inay iskala qaybiyeen dukaana waddo ka bax shimbirtan meelay ka baxday taliya daliya ayaa akhbaar naga soo gaartay akhbaartaasoo sheegaysa inay ayaga qorshe leeyihiin muddo 24 sac gudaheedan inay ku baabi'in doonaan micnaha weerar ayay qaadayaan ha isqaldin adiga sida kuu muuqato wax uma dhacayaan waddo walba oo magaalada gasha luuq walba iyo xaafad kasta booliiska jagboonta ayay dhigeen waxayna ka shakisan yihiin ninkan burcadka khiyaano kale inuu damacsan yahay waxyaabo badan oo samayn kara sidaas darteed booliiska waxay isku dayaan goob walba amnigeeda inay sugaan shacabkeedana ay ka warhaayaan tali aniga waxaan u malaynaa qorshahan islaamabad in laga soo qorsheeyey sida ii muuqatana qorshe yar maaha waad saxantaa waxay ahaataba aniga ilmaha qorshahaas in meeshaas laga soo abaabulayo calaa kulli xaal adiga dadaalkaaga sii wado howshaadana waa inaad sidee tahay uga soo baxdo waayaa taliya halow mudane haye warkaaga keenee walaalkay soo ma ogi dadkaas inay dabagalka ku hayaan anigoo hong kong jooga markaad ila soo hadashay adoo hindiya jooga dadkaasina way ku raadsanayaan baaritaan baa lagugu hayaa taleefonkaaga ina jiddana may ahayn si degdega inay kugu ogaadaan baad khatar ugu jirta hadda waan ogahay tallaabo walba aan qaadayo iska raalli haw mudane alxaasil qorshe weyn ayaan wadanaa 4 maalmoodna meelaan ku dhuumaalaysano waa inaan helnaa waxba ha ka baqanin mudane waxaasoo dhan anigaa kuu diyaarinaya siday u dhan yihiin adigoo aniga ila soo xidhiidh oo keliya okay taleefonka waa deminaa demi adna taliya akhbaar muhiim ayaan ku hayaa akhbaartaasoo ah 50 mar in xalay la soo wacay waxaana laga soo wacay bokista xabsiga u dhow nambaradoo dhan baaritaan ayaan ku samaynay laakiin ilaa iyo hadda 2 nambar ka mid ah weli waa ay daaran yihiin ila fiiri marka taliya waa kana nambarkan fiiri 390 waaye nambarkan qof xabsiga ku jira ayaa xalay isticmaalay waana online xalay oo dhanna waa uu shidhnaa kan kalena 3729 maanta waa uu shidhnaa agagaarkan ayuunu ka shidhnaa meel saas u fogna ma ahan asigana ila fiiriba inta isla hadlayn waa ay isku dhowaayeen laakiin markii hadalka ay dhammaysteen midba dhinac ayuu aaday midna dhinacaas ayuu aaday midna dhinacan ayuu soo aaday taliya shaashadda ayay ka muuqataa caadi ayaynu kala fogaadeen wax dabagala ma ku samayseen maya taliya sida saaka 2 nambar waa ay dansan yihiin ma xuma ayadana 2 nambar waa la dansaday qofaa dhanka sharaana aada soo maaha haa taliya anay hoosh ii taalaa ukaada waan kuu baahanaa haa koomal warniyo aniga midaan fahmi la'ah abbaaga weyn sheekadan dhaxduu kaga soo dhacay maxaa ku soo daray fursado sahlina maxa dadka dhan waa baxsaayeen hawa ku dhex dhuunta saaxiibkaa dabaal maata adiga okay hadda iska baxday aniga daaradun ayna aadaya haa daaradunad aadaya kadibna magaalo kale aad ka sii aaday waa sii socay sii saaxiibow qaar badan ya maxaa fiiriyo saax goob lamaaba qish laga qaato haya waddada laga bixi lahaa layskuma rabo indiya ha noolaato doorada ka baranna macaan adiga doore ayaa dalbatay
balse dooro fiican halkan lagama bahelo raashin fiican anigaa kuu dalbaa makano laba wasladoo hilib ari ah keen anigana mid asagana mid dhadhami adiga kadib adigaa farahaaga cuni doona koomal baadwaaj gaashaalla ayaan ahay adigana gulshan baadsiin dhankee ka tirsan tahay maxaad dhahay dhankee ka tirsan tahay ayaan ku dhahay hey adiga maad soo dhaqsatid marka hore singuur ayaan joogay banjaab boliis ayaan ahaa waa intaasoo keliya maanta nin ayaa dilgeystay kadibna wuu baxsaday arrintaas ayaan ku jiraa adigana sidoo kale waxay la tahay arrinkaas inaad ku jirtid aniga waxaa akhbaar igu soo gaartay weerarkaas qofka geystay inuu wakhti xadarkan halkan ku sugan yahay baadigoobkiisa ayaana ku jiraa akhbaarta liiga soo gudbiyaa waxay sheegaysaa dhirarkiisa 6 fid inuu yahay sidaadoo kale rangoora labiska booliiskana wuu xirnaa balse hal qalad ayuu sameeyey asaga taleefankiisoo daaran ayuu isdhinaca dhiga mana demin adiga dalabka maad iigu soo dhaqsatid wariyaa hadda wakhtiga wuu dhammaaday soo maaha sorry dulfay sheekada waa dhammaatay abinaash ninka waan hayaa marwo shaqo fiican aad qabatay qof dhibaato soo gaarta amay jiraa may taliye okay baabuurkiisa maxaa ka heshay AK47 laba bistoolo iyo moobeel moobeelkana waaba kana anigaa wado waa midka aan ku dabaraacayna asaga baabuurkiisa waxa ku jirana waxay ahaayeen alaabo rajistaan loo waday waxyaalo fara badan wax soo wacal ma jiraan maya bal xaaladii sidee tahay hadda waa okay laakiin inuu wax sheeguu diidan yahay ma xumo alaabtoo dhan waxaan kaa rabaa inaad aniga ii soo gudbid sida ugu dhaqsiyaha badan hawsha inteeda kalena aniga igu sii daa okay taliye waa bixi karaa soo maa taliya ninkan waan garaacnay waxa uu sheegayana haba yaratee ma jiraan aniga waxaan sheegaya malaha waa id dili kartiinne kow iga siiya haddaad rabtaan soo fiir kilibkan ma jeeda ninkan wuxuu haystaa xabsiga ninka tuugga uu ka baxsanayay asagana gacan ayuu ku jiraa baaris ayaa ku socota may fahmaysaa maxaa iga gala anigoo dii tusinaysaan waxba kama gelisama aniga maxaad ii garaacaysaan waxaan ogahay malaha wax walba waa ogaa markii la garaac kadibna wax walba waa uu sheegay adigan iska sugo si fiicnaa lagu garaaca adiga wax walba sheegaya markaas aniga waxaan ogahay ma lahan shufeerka gaariga wada le ahaa waa idin barya biliisiisa kee fasaxa iska kee daaya waxaan ogahay ma lahane
aniga kaalay taliya gacmaha ayaan ku hayaa ninkan xiniyaha ka garaac si wax walba u sheego kaala dhaqso waa idin barya anaa idiin sheegaya anigoo xabsi daa'imka xukuma ayaa hadda ka hor xabsigaas la geeyey maya isii daaya waan idin baryaa isii daaya idaaya war faraha iga qaada isii daaya war faraha iga qaada isii daaya waan idin baryaa isii daaya sanad kadibna yohana midkan warbixintii soo buuxdaysiiya waa ii muhiim ninkan waaho saaxiibkeenna waay laakiin annaga waxna ku soo qabtay wax kadibna lagu soo qabtay daroogo hadhiin kufsi baaba oo dhan isagaa geystay shaqo dhibaysa adduunyada maba saarnaba shiid leh u daran jeebka haddii laga dharbaxa okay waa ifka inta saarana ku dharka kaakii kugu xirno ugu necab yahay isagoo saasuu necab haddana xabsi keenay wuxuu la jaray way mataqaanaa gacan qabada xooga u baahan yahay maskiinka waa silciyeen ma ogtahay laakiin khatar waa ninka waa haliyey howlkara looma galaana wiil hog waa ilaa goormee xabsigan ku jiraysaa xorriyaddaada maalintay noqotaba waa inaad dishaa awoodna waad leedahay katiinkan kugu xiran iska jar anaa garabkaaga tagan waxbaa ka baqin howlahaaga iyo danahaaga waad gaaraysaa xoogaa hadalkiisa anigana waan ku qanaa saaxiibkayo way dhegayso meeshaan inaad ku baktido waxaa kaaga wanaagsan hal howlo wanaagsan adoo qabta kadibna iska dhimato ma fahantee marka howl wax taraysa qabaniyo raanaan saaxiibkayga qaaliga ayuu ahaa isagana gacansaar waxa ula lahaa baabbaha weyn muddo ayay ishitaariyeen shitaarkooda anna waan qaatay ugu dambayntiina warka mudanaha si fiican ayaan u dhegaysta go'aanna waxaan ku gaaray inaan garabkiisa ahaa kadib baabbaha weyn waxa uu qorsheeyey aniga inaan wadna xanuun isku rido habeenkii markaan wadna xanuunka isku riday maalinta ku xigtana isbitaal weyn oo dowladda leedaha leegeeyey isbitaalka markii leegeeyey kadibna iyadoo dhakhaatiirta baaritaan ugu waddo meesha xabadaha ka dhacay xarfaanka marjiyaalaha soo gashay weliba 4 qoryo wadata dadka dhan oo ifiiraha macalaa booliska gacanta inta laga qabsadaa lay watan kara mudane wax walba dheg waaye anaa xaliya ku dhahay okay ka dhig waa kana wuu imaaday be soo dhawow abbaaba haween ay kaga sheekeey waa kana meesha ku soo dhawow ii daawree farax gurigii soo dhaweyn weynaa la igu sameeyey kadibna cunto iyo cabitaan waa ka dherga maalmo dhan waa iska joogaan qola bannaanka leeleegama mamnuucmaane xornimo seetaa waa haysta balse maalin maalmaha ka mid a gaabow leeba ii yimidba haddana afiiri kaale xabsiga tegayna nabinder iyo baldii baa ka soo bixiyeyna yaftucuulkaagane oo waa kana 100 kun waaye horumar is lee waaya yaa mid ma ku weydiiyaa meeshaan montimaa ka taliya ii sheeg adi midaa kuu sheega madaxa ku mashquulin meeshaa marba qofaa madax ka miini midaada qaado tartiibkaada iska baashaal ahaa hoolaan soo aqbalay
hubkii aan ku howlgeli lahayn waa aan diyaariyey gawaaridii sidoo kale waa la diyaariyey wax walba oo ay qorshaysneen anigana waxaa xil gaara layga saaray waddooyinka xabsigaas soo gala iyo eeriyada ku hareeraysan iyo dhaqdhaqaaqa xaafadda sida uu yahay intaba inaan la socdo anigana goob shaaxa laga cabo ayaan wax walba kala socday saaxiibkay dhegayso weerar haddii la qaadayo maalinta xaddaa fiican in la qaado maxaa yeelay dadka dhan fasaxu ku maqayin waa jijiifaan wabii qori i baawr wax ma lagu xaliyo maalmaha fiicanaa la doortaa marka saasaa ku dhihi lahay fikradaas ka waranbo miigu raacsan tahay ha mis maya xisbiga cusub ayaa waxa uu soo saaray lacago cusub lacagahaasoo ah 1,500 waadna aragtaan dadweynaha waxay hordhooban yihiin bangiga waxayna rabaan lacagahaas qof walba inuu isticmaalo warkaala fiiri qorshayga waa u saxnaa wax walba adaa iga ciyaaray aseebay arrintaan lama filaana ku dhacday korka maa dembiga saaray war ma ka qabin ani mideeda kale anuka horumarisaa ku siini seebay horumariso keliya wax laguma qabto hawsha inay adagtaa waad aragtay lacag tira badan ayaa loo baahan yahay waa in lacagta la soo dhammaystiraa waad fahamtay soo maa asuubito alo mudane dhibaataa jirto dhibaatada jirta maxay tahay ninka dhanka dhaqaalo cabeedayaa ku dhahay ma ku qanacsano bangigayaan la geenin okay haddaba uga waa falso warkan wari dhegayso hawshan waa ay adagtahay kharash badan waa loo baahan yahay waxaad samaynaysaa maxay tahay ciyaartan iga daaye war dhegayso lacag intaa rabta waa lagu siinaa weliba eedoo dollar dhowal ah hawsha lay soo fududeey waxbaa ka cabsan adiga annaga nagu daa midada kale baabaajina waan la hadlaynaa annaga habar fadhida ledana fudud waxay rabaan iska sheegayaan ka waran tan macquul maaha abbaaga weyn aan la hadlo waay anaa aqaano abbaaga weyn waa ku salaamay waa lagaa qaaday fiiri canug yar ayaa tahay iswaalka badane ka yaree noloshaada hawsha qabo sida laguu sheegay lacag intaad doonto oo dabal ah waa laguu ogolyahay shimbirta duulaysa duusho mudanaha kadib waxaa uu idhahay hawshan waa inaad qabataa beri 2 saacna howlgalkaaga fuli ayuu hadalkii ugu dambeyn taleefka isku dhaafsan waraa kaa leh adiga degnaan meel muu fidhin kartid miya sida safiiran ilaalehena camal ha u fadhiisan ee sidina maxbuusta u fadhi qorshaha run ahaantii waxa waa qorshe aad iyo aad u adag dhabtii kamiljiina kaamirooyinkiisiisi kaamiradaha ay xabsi ku xidhnaa ayuu dhan kale u jeediyey qorshahan abbaaga weyn ee ka dambeeyey run ahaantii adigu waad dareemi kartaa lacagta markay 400 kun tahay adiga dhan way ku beddelaysaa anigana waan isbeddelay laakiin aniga ma aanan ogeyn montiji iyo baabbaha weyn inay baxsadka qayb ka yihiin xisaabtan iguma jirin alxasal hadda waddankeena weerar ayaa lagu soo yahay wax akhbaar noo sheeg marka yaa maxaad ka hadlaysaa war aniga arrimahaas waxba kalama socdo taliye baabaji markuu xabsiga ka soo baxsaday kadib isaga taleefon ayuu bakistaan kula hadlayay micnahayga taraaye ayuu kala hadlayay bakistaaniyiinta aniga qorshe inuu ka hadlayo waan ogaha laakiin qorshaha laga hadlaya wuxuu ila ahaa baxsadka xabsiga laga baxsanayo keliya sida ii muuqatoo laguugu adeegtay waxaan ku weydiinaa kadib xagguu aaday qof walba jihada ka soo horbaxda ayuu u dhaqaaqay cid aniga wax ii sheegatana ma jirto labiska booliskaasi qaldan u isticmaash weliba lacag darteeda waddanka wax ku soo foodlayna adigay hooyo iyo aabbo ku leedahay taliya taleefon turaayo ku hadlaya monti ninka monti la dhahay aniga feelkiisa waan akhristay marka hore banjaab wuxuu ka ahay tuuga ciyaal jeebsiiba kadib monti waxa uu ku biiray qolooyinka miinada dhulka ku duugta sidaas wuxuu ku noqday burcad weyn wuxuuna samaystay ciidamo ahmigiisana wuxuu waddanka inuu gacanta ku dhigo hadda heerkan uu taagan yahay sidaas ayuu ku soo gaaray waana nin halis ah adiga maxaa kula tahay monti intuu aadi karaa qarxi bangalore kadib asaga waxaa lagu qabtay eelboorka delhi inuu tegayana ilmaha waxay la tahay bambay inuu tegaayo nebaal inuu aadaya ila tahay aniga sababna maxaa yeele ios ayuu garab karaasanaya anigaas nebaal ma aadayo waa xuduud maxaa yeele faraa ka yaalo
sheekadan waxaad aaminsantihiin xabsi in laga baxsadoo keliya inay ku kooban tahay laakiin runtaa waxay tahay sheekada inay intaas ka ballaaran tahay wayna ka khatar badan tahay sidee aniga kuma fahmin aniga hadda ku fahansiinaya ninkaas qorshihiisa ma ahayn xabsiga oo keliya inuu ka baxsaday qorshihiisa waxay aad meel ammaana inuu tago oo waddanka baabi'iisa ka taliyo waan ogahay waa nin maskax badan wuxuu ku fikiraya waddanka inuu dib ugu soo noqdo laakiin weji cusub ayuu la soo noqonayaa jeeni sawirrada satellite-ka ay qabteen dalhi u gudbi laakiin taliya waxaa okay waxbaa ii sheegin hawshan ku dirsa oo keliya ii qabo dalhi sababna waxaa hubaale munti inuu dhuumaalaysanaya weliba wuxuu doonayaa tatraa inuu tago hadafka ugu weyn oo leeyahayna waxay tahay dalli aniga booskayga waan taaganahay wax walbana diyaar baan u ahay keliya waxaan rabaa hubkayga in laysoo gudbiyo aan ku howlgeli lahaa waa intaasoo keliya hawsha aad ii qaban lahaydeen baabaji horta annagu adigaan kuu shaqaynaa amarkaagana kama hor iman karno laakiin magaaladan adigoo ka maqan annagu inaan wax qaban karno uma malaynayo horta adigu waad safraysaa 10 aroornimo iyo 5 daqiiqo markay tahay tareen baad raacaysaana tareenka markaad ka degtana waxaad raacaysaa gaadhi lagugu talagalay adiga oo khaasa si uu amnigaaga ku sugumo magac la yidhaahdo chicken tarsiin ayaad tigidh ku goosanaysaa kadibna halkaasaad ka dhoofaysaa markaad magaaladaa tagto mudana horta mar quluun adigu la dhantay dan kastood hiddii ka leeda markaasi kuu suurtagelaysaaye horta naftaada ka badbaadsa meeshan markaasaad waxay dhaca arki doontahay askari waxaan ku weydiinayaa hawshan kuu diri ma waddaa mise ha taliya taliya mesaj ayaa ii soo dhacay moontii meesha ugu dambaysa oo taleefanka la hadla ayaa ii muuqato taleefanka turaaya ayuuna kula hadlayay kadibna hoonkog ayuu taleefon u dirsaday taliya middaas waa wada ognahay waxaan ka argnaa locationka oo hadda ku sugan yahay noo sheegba taliya waa dalihi aniga ayaan ka habo waqti xaadirkan dalihi ayuu ku sugan yahay taliya halow qaybta control roomka waxaa idin sheegaya ninka moonti ahaa inuu goobaha badbedelanaya marka waxaa idinka rabaa inaad indhaha ku haysaan waaya taliya sidoo kale akhbaar walba iyo meel walba cagta dhiga ila soo socodsiiya indii hanolaat hanolaato taliya meel walba checkpoint ayaan dhignay baaritaan xoogganna waan wadnaa boosteejo elborna ma dhaafona taliya waaya shaqo wacan taliya dalhii qaybo ka mid ayaa bomba lagu xiray ariboodka magaalada baaritaan ayaa ku socda intaasna waxaa lagu xaqiijinayaa amnigiisa waddo walboo gasha kana soo baxda baaritaan ayaa ku socda annaga maanta o dhan waan iska soconnaa ninkaasna shaqadiisa ayuu wataa bamkana meel kale ayaan ka raninayna dalhiina uu ku xihan yahay dalhi muxuu kala doonaa banjaab ayaa loo damacsan yahay bamka ninkan qorshe kaloo damacsan yahay wuxuuna rabaa annaga inuuna qaldo horaan idinkugu sheegay ninkan haddii uu fal geysanaya meel ammaan ah waa inuu helaa dalli ayuu ku sugan yahay meel kale ma aadayo waan hubaa ciidamada dambi baarista baaritaan dheer ayay sameeyeen waxayna ogaadeen magaalada burcad badan inay soo gashay amniga ayayna xaqiijinayaan locationka zoom soo dhee ii soo dhiib okay taliya waa kana ila fiiri balaalmar elbork i j i mandarka magaalada suuqa weyn iyo shawaajiye i s b shaadira meesha xarunta ciyaalka ay wax ku bartaan jaalibaad ninkan qorshihiisa waan fahmay sidaan filayo bambooyinka oo dhan wuxuu ku xihay dhanka bari dhanka waqooyi muxuu ugu xiri waayey waxa keliya oo qorsheynaya waxay tahay meelaha aan bamka ku xirnin inuu si nadiif u maro taliya waad saxan tahay meeshaas laba bosteejo tariin ayaa ku taal oo qofka si sahal uga bixi karo kondhon ninkaas laba bosteej ayuu ka bixi karaa midda koowaad waxaan kaa rabaa adiga inaad xaliso midda labaadna aniga igu daa okay hayaa khiyaaree wax ma idiin muuqdaan maya taliya haddaba indhihiina ha furnaadaaya waayahay taliya
ninka mootil lahayo jaakad madow ayuu wataa idinkoo dhan indhihiina kor u qaada si fiican ha loo raadiyo taliye qof baan ka shikiyay aniga waayaha anaa idin imanaya hala daba galo waayahay taliye indhaha ku hay ninkaas waayahay taliye ninka moontii la dhahay waan arkaa qaybta kore u sii cararayaa ha laga daba tago taliye waa kaas ninka hala daba dhigto askari adiga inta ka bax adigana dhinacaas ka bax isoo raaca intiina kale مي مقشاين دينا كور وقاده نيكا ميلان كما فوق ويا تلي اي wax badan waad carartay moontii nasiinad u baahan tahay nakeen cananug baa tahay dheeshaan dheelaay ma ciyaari kartid farahaaga ka dhaqayaan ku leeyahay aniga keligayga maaha kuwo badan ayaa jiro yaad qabanaysaa yaad sixiraysaa yaad si dilaysaa yaad saxabsiin geenaysaa waddankeenna dad badanaa diyaar u ay naftooda inay u huraan anigaana ka mid ah dulli walba noocaagana xabsigaan dhignaa iga kaxeeye ninkan taliye gacantan ku dhige waan soo laabanaynaa waayahay taliye